Wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigtay qorshaha ay ku hirgelinayso shanta sano ee soo socota, waxaana ka qaybgalay shir lagu soo bandhigayay qorshahaasi wasiirka ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, wax garad aqoonyahanno odayaasha dhaqanka, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, iyadoona goobjoog u ahaa shirkaasi wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ka soo qaybgalay iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose. Waan soo dhaweynaynaa qorshahan istaraatiijiga ah ee aan leenahay maanta aan halka u fadhino wasaaradda maaraynta masiibooyinka oo wasaarad aad u dan ah oo aad u daayan. Waxaan rajaynaynaa insha allah sanadaha soo socda in qorshe rasmi ah laga yeelan doono. Runtii waxaan dhihi karaa waa barnaamij fiican, waa barnaamij oo ku dayashan mudan waaye in ay wasaarad walba ama xukuumad walba ay leedahay qorshe iyo hadaf, mid dhow iyo mid fog labadaba. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka soo qayb galay dhankooda shirkani lagu soo bandhigayay qorshe howleedka shanta sano ee soo socota ee wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda madasha ka hadlay. Waana loo baahan yahay in wasaarad walbaba iyo wasiir walbaba iyo barasaab walbaba iyo nin kasta oo Jubbaland xil ka haya inuu sidan kale u soo bandhigo, dadkana ugu yeero firadahoodana la bandhigo, waxyaalaha loo baahnaa bay ka mid tahay. Marka waxaa maya wasaaradda koowaad hadda arrintaas soo bandhigtaan umalaynaya. Waa idinku hambalyeynaynaa, garabkiinaan taaganahay, wax qabad baa loo baahan yahay. Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Soomaaliya waa waddan burbure oo soo kabanaya, geedi socod lagu yegleelaya, dowlad dhammaystiran lagu raadinaya. Wuxuu leeyahay federalism oo ay Jubbaland ka mid tahay. Raadinta dowladnimo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin, la soo celiyo sharafkii iyo haybaddii, waxaa laf dhabar u ah qorsho iyo wasaarado tayo leh. Markaan ka hadlayno wasaarado tayo leh, micnaheedu waxa waaye human resource, dad shaqaale ah oo tayo leh waa inay dowladdu leedahay iyo wasaaradaha. Siyaasada iyo qorshooyin haga waa inay leedahay. Middaasaa annaga maanta ka duuleynaa in la helo wasaarada aan dhaxal ooga tagno, tayo leh, kalsooni garisa bulshada Jubbaland, dhammaystirta hadafka dowladnimo, midaysana ummadda Soomaaliyeed. Taasaa annaga maanta ka duuleynaa. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.